بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكون سود واغا وركا دمبالكا وركا قدبدا وركا ناد كدا وندون تانا وحاكب من دقونا يفل الصومالية وقدم بنتي فرين دق دقا وديرتاي سفيرك دولد إمارات كعربتاي سيدو كالي الرئيس الوزاري هوري الصومالية عمر عبد الرشيد علي الشرماك هادين تبنت اللاني حسن شيخ محمود عياني دينسو قدبين دوناي العاكتا لدولي الشباب توشان يطبان سنة كدي مسكاقة بحاي مقالة حردرية قبل كميدو كدي مركي عيدا مدر حوق دالك الصومالية دا كابي وكو سوقبتين وود عيدا كمريكا كنا اي دول استاقية المقالة ورارك وقدم بيه ايان دين سو قدمين دونا دباتادا هاي ستادادك الشعب كاهي امرادا لغسو الروي كان يي يتوبي ينوحا مركان بلابين قرشوع الصب اي كلاد دقالما ايان الصومالية ان يكمي النقطة ارر عالمي اهو مهمة دوين اولى الصومالية اسلامر كان بوسكا كساري كلا لبادن دولدودية فرصدا الى هايان باش عالم كوحي دي دي العاكتي كو بحلاية دور الشول مرمبادن وكتا اغنية اسلامر كان اي قبان ايان حكومة دا الصومالية يقدون كبرلمانك اتوبية مصر وحكاد حقر حيلولا نادقو كو ادن السلديق اي كو يلن ايان كو فرط الصومالية واسبدا لغو السمية وقوية اي مركان لسكو قتكي انتا داوتين وقضبا دوراركينا داوتا كسو دوراركا سي وراركا دمايسر سبسكراب سار جانال كاسي دوكلا فلو غراو شير غراو بيشانا وكما حسان تاي داوشي دايلا سعود كوراركينا انو كوبيلون في الصومالية ايا وحا اي عوسي دك دك اوغود بيسي سفيرك الدولد دي مرات كعربتا وفردية الصومالية يسي دوكلا رئيس الوزاري هوريا الصومالية عمر عبد الرشيد علي شرماك عمر كان لووري قد حادين تدولد فدرالك يسي دوكلا بنتلان مدحوين حسن شيخ محمود يا موغدا انو عالوا اي خلافك كالدح يا بنتلان اسلامر كان ودور بذي ان ودلب اوجد بيا صاحب بدل الوار كوين اي وحكا بدلي كران ارنتا سي لذلك وسمين ايو مدحوين حسن شيخ محمود ايا وحو نقضا ان رئيس الوزاري سي هوري ان او كدل بدو انو هو شدح دحادين تسعيد عبد الله الدني يدولد فدرالك ولور يقو يدو ولبا مدحونا ياشي هوري بنتلان عبد الولي محمد علي قاسي عبد الرحمن شيخ محمد محمود فرولي اي كاقسي الدارين حالد سلامر كان اي باسيين كاكوسي شوين كدي ماركي اي كم من نقدين سياسيين تحيل دون كاه اي دقالك كولجر سعيدني عمر عبد الرشيد اي الله فيلايا ان اوسر رسمية وانوان تلبادة دينا او بلا بايد وليب هو اللي يصفير كدولد دي مهارات كاه او غرش يفر سما انتبا الله حل ساري إن أو كبحي يا إسلام أركان دولودة فدرالكو أي كد البطي إن أو دحدحادين تهجامية مدام بنتلان إيا ماراتكو أي اسكو حرينيهين بنتلان أي سيدو كلا وحي دادال حوغان كبحينا يسادن كلا سيدا يحوجين لهاي دسكاشي غاي للاد هاي ماراتك سيدو كلا ساحي بدا كلا ويكمي ديهين توبي إيه كان يدو وليبا مدحوين سعيد عبدالله الدني وسعودا الكتغ يابو دباي iyo sidoo kale Addis Ababa iyo Nairobi oo dhawaan uu isku mari doono isla markaana oo cagta u saari doona sababo la xiriira sidii Puntland ay kaga caawin lahaayeen qorshaha isku filnaanshaha iyo ay ka tashiga Puntland ee ku aadan sidii ay kaga hoos bixi lahayd dhammaanba culaysadkii ka saarnaa dhinaca dawladda federaalka iyadoo waliba dhexdhexaadinta la filayo in ay si rasmi ah asbuucan kaga bilaabato magaalada Garowe inkastoo mas'uuliyiin ta kale ee Puntland ay aqbaleen madaxweyne Saciid Cabdullaahi Hidani ayaa sheegay in laga wada hadli karin arrimahaasi isla markaana kulamo dhinacyadu ay yeesheen ay guul dareysteen maalmihii la soo dhaafay sida daraadeedna aynan muuqan sabab loo sii ambaqaado wada hadallo aan miro dhal noqonaynin ala shabaab ayaa iskaga baxay ugu dambeyntii magaalada Xardheere ee gobolka Midowga Bartamaha Soomaaliya iyagoo waliba amar dul dhigay dadka shacabka ay ku nool deganadaasi amar ka soo baxay ururka ayaa lagu wargeliyay dadka shacabka in guud ahaan ba iskaga carareen deganada hoostaga magaalada iyo sidoo kale gudaha magaalada iyadoo waliba guud ahaan la arkayo iyadoo hawanayaan fariisimada xarumaha maxkamadaha iyo sidoo kale goobahi ciidanka sida booliska u hawlgala ee ururku leeyahay ay ku sugnayn jireen oo markan guud ahaan ba dabaysho ay garaacayso albaabada ayaa la isku laabay wixii xarumaha ay ku lahaayeen xarunta ana sidoo kale magaalada dulhe habay diyaaradaha dagaalka ee dul socda ciidamada Mareykanka oo tababaray sidoo kale kuwa Turkiga oo tababaray gorgor iyo danab sidoo kale ciidamada kale ee daraawishta ee ka kala socda Puntland iyo galmudug kuwaas oo doonayeen ay gudaha u galaan magaalada
جنرال محمد تاليل بيحي يا وحو قرشيي ان جهويين كلا دوان لغا سو غلا مغالدا تاسو فوديساي ان انت بدن اي اسكغا بخان حبنيه كو سغنا مغالدا سي ايغو وليبا قرشينيا سيدي ايو سمين لهايين ورر ربال عليسا اما كو اي كو ديفاعان مغالدا اسلام اركان اي سالغيو يدفيسيبا اي كسمايستان ديغانادا حودكا اي هوستغا مغالدا سي waxaa la arkayaa in dhaqaaqyada ka socday gudaha magaalada ay markan isku bedeleen dhulka duurka waxaana sidoo kale la xaqiijiyay in xaalad adag ay ka jirto magaalada iyo deegaanada hoostaga dadka ayaa bilaabay inay ka barakacaan iyagoo waliba dhowr jiho uga baxay magaalada waxaana ciidanka militaryga Soomaaliya ay ka ruqansanayaan dhowr jiho oo kala ah dhinaca magaalooyinka Wasil iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada iyo dhanka magaalada Hubiye gobolka Mudug iyo qaybaha kale ee hoostaga ee gobolka Mudug halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay ee militaryga Soomaaliya ee guru qansanayaan dhinaca magaaladaasi ardheer ayaa waxay ka mid tahay meelaha oo markan sida weyn diirada ugu haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walba dhalada ka daawanaya talisyada ciidanka militaryga Soomaaliya iyo sidoo kale muqaalada laga soo duubay sidoo kale heeno madaxweynuhu si toos ah u socdo dhaqdhaqaaqa militaryga iyadoo waliba saacad ba saacad ka dambeysa la xaqiijiyay in ay taleefanada ku wada xiriirayaan saraakiisha militariga iyo madaxweynaha dowladda Kenya iyo sidoo kale Ethiopia iyo dalal kale ayaa waxay markan iska kaashanayaan sidii Soomaaliya looga saari lahaa in ay ku guuleysato mid ka mid ah ururada gobolka oo ay si weyn u doonaysay sidii ay kaga mid noqon lahayd urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee bariga Afrika iyo dawladda Kenya waxay ka carootay in Soomaaliya ka soo dhex muuqato iyadoo waliba ururka bulshada ee dalalka gobolka ay ku mideysan yihiin qaarkood doonaysa in ay Soomaaliya ka maqnaato isla markaana ay ka mid noqonin arrinta ugu muhiimsan ee Kenya dareensan tahay ayaa ah in istaraatiijiyadda dhulka iyo sidoo kale badda ee Soomaaliya ay tahay mid ka haboon waddanka ay degan tahay sida daraadeedna ay la kulmi karto culays caalami ah isla markaana saameyn ku yeesha dhaqaalaha dankeeda taasoo laga duulayo ayaana lagu wargeliyay dhammaan dalalka gobolka in aanay ku degdegayn in Soomaaliya ay ka mid noqoto ururka iskaashiga dhaqaalaha ee ururka dalalka bariga Afrika waxaana markaan soconayay dadaallo kala duwan oo ay dalalka gobolka qaarkood ay xoog ku saarayaan dhamaystirka hannaanka Soomaaliya ay kaga mid noqonayso ururkaasi ururka iskaashiga dhaqaalaha ee bariga Afrika ee Soomaaliya waxa ay ku bixisay waqti iyo sidoo kale maalba sidii ay kaga mid noqon lahayd iyadoo waliba danjiro gaar ah uu u magacaaban yahay isla markaana loo xilsaaray dhamaystirka arrintaasi Cabdisalaan Hadliye wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa loo xilsaaray inuu noqdo ergaga gaarka ah ee ururkaasi qaabilsan waxaana Soomaaliya ka gaartay guulo la taaban karo iyadoo dalalka inta badan ay ogol yihiin in Soomaaliya ay ka mid noqoto sida wadamada Burundi iyo Tanzania oo markaan u arka in Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah leedahay wakiilada beesha caalamka iyo danayaasha dhaqaalaha bixiya waxay markaan diideen doorashada lagu qabanayo Soomaaliya mid kamida oo ay muran xoogani ka taagan yihiin isla markaana isku maandhabsan yihiin xukuumadda iyo sidoo kale gudoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waana qoraarska tirsan golaha shacabka kuwaas oo doorashadooda la filayay in maalmahan ay ka dhacdo Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin kale oo deegan doorasho wakiilka qaramada midoobe ee Soomaaliya ayaa sheegay in doorashadan horey loo maalgeliyay isla markaana aynan jirin in markan sabab mar kale ay dhaqaale ugu bixiyaan iyadoo waliba taas loo baahan yahay in ay yelato cadeymo iyo habraacyo rasmi ah iyadoo waliba si dhab ah loo eegayo doorashooyinka horay u dhacay iyo qaladaadka la sameeyay waa kuraasta tirsan golaha shacabka isla markaana ay ka mid yihiin kuraasta saraakiil soo hoggaamiyay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya sida agaasinka hay'adda sirdoonka qaranka xilligan hoggaamiya Mahad Maxamed Salaadi sidoo kale agaasimihii ka horeeyay Fahad Yasiin oo ayaguba ka mid ahaa baarlamaanka isla markaana meesha ka baxay kadib markii muraamad isdiidan ay saameyn ku yeesheen kuraastooda waxaa wali kor loo hayaa qabanqaabada iyo sidoo kale bilaabista hawsha kuraastaasi iyadoo waliba laga yaabo in si aan ahayn sidii loogu talagalay inay doorashadu u dhacdo ay waxu soo doortaan xubnaha cusub haddama dhaqaalihi uu meesha ka baxay waxaa yaraan doonta in la helo ergada gaaraysa 100 qof oo ka kala timaada beelaha
guddi farsamo iyo sidoo kale kor joogteyn waxana qarashaadkaasi ay noqon doonaan kuwa ay adag tahay in la helo gurgurtan adag ayaa dhinaca kale waxa uu muuqdaa inuu ka dhex qaraxay dowladaha Masar iyo Ethiopia kuwaasoo ku loolamaya markan saameynta weyn ee Soomaaliya ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika waxaa soo baxay in dowladda Masar ay xoog saarayso markan sidii ay saldhigiidu ay doonayso inay ka furato Soomaaliya ay ugu weecin lahayd dhinaca gobolada Waqooyi gaar ahaan aagga badda casaaran ee Soomaaliland markii horena badweynta Hindiya ayay danaynaysay si la mid ah dalalka Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka balse taasi waxay suurtagalay weyday kadib markii culaysaad kala duwan ay ka yimaadeen dalalka caalamka ee taageera Masar gaar ahaan Mareykanka iyo dowlado kale oo dalbaday in la kala fogeeyo saldhigyada ciidamada iyo sidoo kale in Itoobiya iyo dowladda Masarba aynan gorgortankoodu saameyn ku yeelan Soomaaliya oo Mareykanku uu bilyan isku bixiyay lacag ah sanadihii lasoo dhaafay sidii ay dib ugu soo kaban lahayd waxay doonaysaa markan in ay u wareegsato aagga Saylac iyo goobo kale oo ka tirsan dhulka buuraleyda ah iyo sidoo kale kuwa xiga xeebta badda cas sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo ka tirsan xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland dowladda Masar ayaa xoogga saaraysa markan inay Soomaaliland dhinaceeda ay xiriir la yeelato iyadoo aqoonsanaysa baasaboorka Soomaaliland iyo sidoo kale in ay u tixgeliso goonisku taageerada gaarka ah gudaan daawadintaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana dhibaalka warkadii daawadan ugu cusubtay subscribe saar jannaalka falo gare oo share gare bayjkana oo ku maasantahay daawashada la socodka warkan inaad